ee mas-uuliyadda lahayd barasaha golka inuu maanta ku marsiyo doonto hargeysaan tagay iyadoo golihii wakiilada guddigii dabagalku ay joogaan maanta sharaf dhac iyo ceeb bay ku tahay gobolka. Waxaan leenahay madaxweyne, gobolkani kaama geyo 4 sano inaad u soo magacowdo barasaab aan hal maqsin u dhisin, hal mashruuc oo gobolka wada laga qabto ma jirto 4 sano ee dowladda joogta. Guddoomiyaha garabka dhalinyarta ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey barasaabka gobolka Awdal, isagoo sheegay in uu madaxweynuhu u soo magacaabo gobolkan Awdal cid uu ka leeyahay dana gaara oo suu hadalka u dhigay. Haddaba guddoomiyaha umurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Amiin, horta marka aan salaamayaa qolaha saxaafadda iyo warbaahinta, waa magaalada labaad ee cashuurta ugu badan ka soo baxda marka Hargeysa laga yimaado. Goorma iyo gobolka Awdal uma qalmaan in kolba madaxweynuhu u soo magacaabo cid uu danag siyaasadeed iyo dana shaqsi iyo saaxiibtinimo ka leeyahay? Awdal waxay u qalantaa in loo soo magacaabo guddoomiye ama barasaab u turaya. Waxaynu ognahay xaaladaha gobolka Awdal ka taagan ee ilaa iminka cid ka hadlaysa iyo cid u juuqlay aanay jirin. 4 xaaladood baan ka soo qaadanaa. Xaaladaha waxaa ka mid ah sixir bararkii iyo maciishadii Soomaaliland halkii uu sareysay inay magaalada Buuro marayso. Waynu ognahay magaalada Hargeysa beri maalintii lootay waxaa lagu xirxiray qolooyin roodhida sixirkii roodhida biiriyey. Magaalada Buuro maanta haddaan kula joogo xabadda roodhidaanba furunka waxaa la siiyaa 3,000 oo shilin baa la siiyaa. Burco 1,500 baa la siiyaa. Magaalada Hargeysa waynu ognahay oo maalintii lootay markii 500 oo shilin lagu daray wixii ka dhacay waa la ogaa. iyo xiritaankii la xirxiray ganacsatadii isku dhaarsanaysay ummadda inay sicirku hurneyso. Maanta magaalada Buurama 3,000 oo shilin baa lagu cunaa. Waynu ognahay magaalada Buurama waxay tahay magaalooyinka shaqo la'aanta ugu badan yihiin dalka. Barasaabkii ka hadli lahaa ee hawsha qaban lahaa ee sicirka loo xisaabtami lahaa ganacsiga cidhibdhiga ma jirto, lamana yaqaano. Waxaynu ognahay maanta Buurama inay ku sugan yihiin qaxootigii ugu badnaa ee colaadda Itoobiya kasoo qaxay. Jid walbana way hurdaan amba nadaafad darre ka jirta amba ummaday dhibayaan. Ciddii ka hadli lahayd waxyaasha caalamka iyo Soomaaliland baaq u jeedin lahayd waxay tahay golka meel alla meel uu jaanayo cidhib dhigana lama yaqaano. Briishka jaamacadda Camuud ee madaxweynuhu markuu dhigan jiray iskuulka dugsi sare uu yidhi dhibaato badan baa iga haysta dhagax dhigo furay mooyaane hal mashruuc oo kale maanta gobolkan uu barasaab ku faani karaa ma jirto. Taas maxay ku tusaysaa? Barasaabku gurigii xataa uu deganaa ayaa kiraa, xafiiskii barasaabku ma jiro. Meelihii danta guud ee dowladda oo dhan waa la iibiyey. Cidda iibinaysa ee ka mas-uulkana waa la yaqaan iyo dee mas-uuliyad ay leeyihiin. Anagu waxaan shacab ahaan iyo xisbi ahaanba aaminsanahay gobolkan in dowladdu ay danag ganacsi ka dhigatay oo gobolka Awdal noqday meel laga ganacsado oo danta guud laga iibiyo. Ummaddan waxa looga qaban ijiinkii dhakhtarka kaliya sifeynayay oo reer Awdal iibsadeen ayaa haddana waxaa loogu daray in la yidhaaho ijiintii oksijiinta sameynaysa la iibsada. Cashuurta ummaddan xagee la geeyaa? Haddii aan reer Buurama xisaabtamin annaga xisbi ahaanba wax xisaabtanayna. Waxaan aaminsanahay in gobolkani dowladdu ka shaqeysato mooyaane aanay waxba ku socon. Mar walba xisbi ahaan waxaan anagu mas-uuliyadda saarnaa cidda gobolkan dowladdu uga mas-uuliyo barasaab ku horeeya. War waxaan leenahay barasaab uu ka daa gobolkan aad ka shaqeysanaysaan ka daaya oo ummadda u shaqeeya oo Buurama jooga oo shaqooyinka soo socdaan jooga oo la xisaabtama intaad isku duwayaal shaqooyinkooga haysaad xirxiraysaan waxaa la idinka baahan yahay inaad wasaaradaha ee dowladda dhexe inaad la xisaabtantaan aad kula xisaabtantaan waxyaabaha laydiin dirsay. Waxaynu ognahay in maanta gobolka Awdal 6 gobol ee dalku waxay kala leeyihiin xuduudo. Gobolka Awdal iyo gobolka Maroodije xuduud bay leeyihiin, waa la yaqaanaa, waa xuduud sugan oo golayaasha hortaala oo wasaaradda arrimaha gudaha taala iyo dowladda hoose. Maanta muran baa la geliyay gobolka Awdal. Gobolka Maroodije iyo degmada Gabiley ayaa waxay sheegeen inay deegaan ka tirsan degmada Baki oo aan waan shakhsiyan kasoo shaqeyn jiray oo la yaqaano ilaa weligeen la yaqaano degmada Baki inay tahay ayay sheegteen. Ee ciddu u jawaab lahayd waxay ahayd barasaabka gobolka yahayd meel alla meel uu ku maqan yahay meel uu jaanayo cidhib dhigay lama garanayo. Waxaynu ognahay maanta wasaaradda ciyaaruhu inay gobollada dalka ka qabatay horyaaladii gobollada oo gobol walba laga soo saaray kooxdii koob ka qaaday. Berbera maanta waxaa lagu qori tuuray oo ka dhacday waxa weeye sadbursiimo wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaruhu ay sameysay ku sameysay gobolka Awdal. Degmada gobolka Awdal kooxda dowladda hoose ka soo baxday. Gabiley koox baa ka soo baxday. Hargeysa koox baa ka soo baxday. 6 gobol caasimadaha koox baa ka soo baxday. Waxa sharci ahaa gobol walba koox ka soo baxday inay ciyaaraan. Laakiin maanta waxa sharci darra
in magaalada Boorama ay hal koox laga ciyaarsiyo gobolada kalena laba kooxood iyo saddex kooxood laga ciyaarsiyo waxaan ku soo gobagabeynaya dalkan xisbiga kulmiye meeshu gaarsiyo loo ogi amba murdi korsiimaha ku marsay doonto amba ururaan furfurnaa ku marsay doonto waa la ogyahay qalbiyada maanta cid degtay waa la garanayaa waxaan ku soo gobagabeynaya waa laga reesan doonaa shacabkuna way ka reesan doonaan yaan la degsin insha Allah waa maxamed farmaajo wararka warbaahinta goobnimada TV magaalada Buurama.